deegaanka Bacadweyne ee ka tirsan gobolka Mudug waxaa xalay ku dagaalamay dadka deegaankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar soo qaaday. Sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imanaya, xiisadda dagaal ayaa timid markii ay deegaano hoos yimaada Bacadweyne isku arrinsadeen dhalinyaro kasoo horjeeda dagaalyahanada Al-Shabaab. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi labada dhinac kala gaadhay. Wahibo Ibrahim, Soomaali Star TV.